xisbiga mucaaradka ee cud ayaa waxa uu si adag uga hadlay kor u kaca qiimaha shidaalka Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyey kor u kac uu ku imaanayay. Xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee cud Yuusuf Geyse Cabdillaahi warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xafiiska iyo xarunta guud ee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa arrintaasi waxa uu dhaliilo ku aadan u jeediyey wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland. Yuusuf Geyse Cabdillaahi oo murahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan aad iyo aad uga xumaa in xukuumaddii ku mashquushay doorashadii iyo musharaxiinteedii, in shacbigii baylaha yahay, aad baan uga xumaa. Laga soo bilaabo 5-kii bishii 1-2020 ilaa maanta oo 14-kii bishu ay tahay bisha 3-2020, shidaalku qiimihiisu wuxuu isbedelay 8 jeer buu isbedelay. Waa muddo 5-7 cisho gudahooda ayuu 8 jeer isbedelay. Cidda waxaa samaynaysaana waa ciddii kootada loogu xiray shidaalka. Adduunyada ma jirto shidaalka tafaariiqa meel uu ka kaco. Waxaasina waxa weeye waa shidaalkii oo sidii xeerarka dalku ay jideeyeen si ka duwan aynu samaynay, oon dad gaara shidaalkii koota ugu xidhnay. Email bay ku kordhiyaan shidaalka, email uu habeenka soo diro ku kordhiya, taleefan uu soo diraa uu ku kordhiya. Waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay wasaaraddii ganacsiga ee roolkan lahayd. waxaan u malaynayaa inay ku mashquushay musharaxiin iyo kala saarid inay ku mashquushay. Waxaa la ii sheegayaa in wasiirkii uu dad ku xirxirayo boorime musharaxiina. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir mas-uuliyaddaadu waa inaad ilaalisa shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland, baahiyahooda gaarkaa inaad ilaaliso weeye. Sida imika shidaalku wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan quudatul daruuriga oo dhan buu ka mas-uul yahay. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, waxaa kacaya cuntadaa kacaysa, biyaha kacaya, waa beyskii laga maamulayay quudatul daruurigeena. Hadduu kaco waxa kaloo dhan way kacayaan. Wuu socdaa kor buu socdaa. Waxaan leenahay awooddiinni soo celiya dowladnimo, meesha waxa ka maqan roolkiinni shacbiga iyo nimankaa kootada shidaalka loogu xiro waxa u dhexeeya waa xukuumadda. Xukuumaddu hadday meesha ka baxdo, macnaheedu waxa weeye de ninkii wuxuu doonu yeelaya, ninku waa nin ganacsadaa, wuxuu doonu yeelaya. Waxaan ugu baaqanaa xukuumaddu inay roolkeeda ku noqoto. Waxaan ugu baaqanaa shidaalkaasi adduunyada ma jiro meel uu ka kacay. Waddan uu shidaalkii maanta ka kacay oo la leeyahay adduunyada gabadhadeeda baarkin bay ku wada jiraan, iyo ciddii gaasta isticmaalaysaba hadday flight tahay iyo hadday waa dhammaantood gaas wixii isticmaalay oo dhammi waxa weeye weli koofurkii baa lagu jiray. Sabab shidaalka haanta ku jirta 3 jeer loo kiciya, 3 jeer waxa weeye deed roolkii dowladnimo meesha ka maqan. Masaakiinta wax ka helaa waxa weeye de waa cadow. Cadow weeye wax laga qabto, xukuumaddu wax ka qabato. Xukuumaddan hadday sidaa noqoto oo xeerkii la jebiyey oo ay koota noqotay, labada dee xukuumadda la qaatay, xukuumaddu shidaalka dadka u keento, xukuumaddu shidaalka dalka ha u keento, ha keento iyadu shidaalka. Markaa haddii karaanada iyaga wax ka noqoto, iyagana kelmad nasteexa oo islaamnima oo waanaa baan odhanaya. Waxaa la wardad islaamaati ilaahay ka baqo subxaanahu watacaala, ilaahay ka baqo shacbigiina u naxariista. Dadka maanta doonaysaan inaa ka macaashtaan waxaa laga yaabaa qaar baan 2 waqti waxba loo karin. Cidda ay dhibaysaana maaha ninka haya, maaha ninka wasiirkaa, maaha ka ganacsadaa, maaha ka jeebkiisa wax ku jiraan, maaha. Cidday dhibaysa waxa weeye waa cidda nolosha la daalaa dhacaysa ee duruufaha adag ee ay maanta ognahay 75% bulshadeenu waxay ku nooshahay, ama 90% cidday dhibaysa waa cidda. Cabdiqani Xuseen Abakar, Cabdiqani Bayrood, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya.
هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتيلسوم